ugudambeyntii inaad dib u casriyeyn lagu sameeyey hoteelka lagu magacaabo Maple Leaf ee magaalada Boosaaso ayaa xariga laga jaray. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyaheena Cabdiqani Axmed Maxamed Boos. Dhismahan cusub oo ka kooban meherad cunto, kafeteria la dhigay roog cagaar ah, iyo hoolasha lagu qabto shirarka iyo xalfadaha ayay Maple Leaf ka daafurtay Boosaaso. Dhismahan ayaa socday in muddo ah, waxaana xarigjirkiisa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socda dowladda, ganacsato isimo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Boosaaso. Cali Jaamac Faarax oo ah mulkiilaha Maple Leaf iyo maamulaha xarunta Siciid Maxamed ayaa si wada jir ah faahfaahin uga bixiyay qaybaha kala duwan ee dhismahan cusub ee la daafuray maanta. Wax yar taabto, Maple Leaf Campbell waxay ka kooban tahay waa mashruuc cusub oo ganacsi. Waxay ka kooban tahay hoolkan aynu fadhino maanta, hool kale oo ku xiga oo ka yar, makhaayad weyn oo kale oo hoosa, maxay tahay cafeteria. Waxay kaloo ka kooban tahay maxay tahay meel laga qaato cunooyinka teega weyga ah ama safariga ah sida digaaga, shawarmada oo iyana furmi doona, maxay tahay supermarket. waxaa kaloo la xiriira maxay ahay tooy oo ku xiran iyagana dhismaha ka naftigiisa oo iyana furmi doona dhismo, maxay ahay tooy spare partiga lagu iibsho, mid mobilada ah iyo mid maxay ahay tooy shirkadda Blueskay ay degan tahay. Sida aad ogtihiin, macnaha meesha tan macnaha hore u jirtay ama magacani hore u jiray, waxaanu macnaha uga dan lahayna dhowr mar u soo celinay. Kow, in maxay ahay tooy ganacsiga ay wax ku kordhiso. Labo, inay bilicda magaalada Boosaaso ka qayb qaadato. Saddex, inay bulshada ku nool Puntland ama Boosaaso ay shaqo abuur u samayso. Afar, inay noqoto meel mujtamaca ka qayb gasha dhan walba. Intaa darteed waxaan mar labaad u mahadcelinaynaa xilliga xoogaa iska kulul, waxaan mar labaad u mahadcelinayaa iyo mar saddexaad u mahadcelinayaa sida sharafta leh aad noo soo ajibteen noogana qayb qasheen xaflada. Waxaan leenahay jasaakum allah khayr, ilaahay khayr idinka siiyo. Runtii hoteelkan Maple Leaf wuxuu ka kooban yahay qaybo badan oo aanu kusoo kordhinay. Qaybahaas oo ah hoolkan oo aragtaan oo sida fiican looga shaqeeyey oo xagga xafladaha ah, oo aan dhammaan kusoo dhaweyn doono cid kasta oo u baahan in xaflad loo qabto gacmo furan. anoo ku hadlaya magacaagaasimaha maqaaxida Maple Leaf. Ganacsade Cabdirashiid iyo Nabadoon Cabdi Faarax ayaa dhankooda mas-uuliyiinta Maple Leaf uga mahadceliyey goobtan quruxda badan ay bulshada u fureen, isla markaana ku xoojiyey inay horumarka sii xoojiyaan. wax weyn bay kusoo kordhiyeen magaalada, waxaan isleeyahay ciddii dambe oo wax furta oo ama restaurant furaysa ama cafeteria furaysa waxay leeyihiin war Maple Leaf aynu kor uga kacnay bal standardkay keenaya inaan hoos uga dhacay. wax weyn bay kusoo kordhiyeen magaalada Boosaaso, waana ay u baahnayd Boosaaso. hooyadii Puntland waa hooyadii federaalka leedaha, Boosaaso waa hooyadii Puntland. marka hooyadii Puntland intaa way u baahnayd iyo in ka badanba. ilaahay idinka ganacsada kale waxaan leeyahay ha lagu daydo. Maple Leaf meel maraakiibta aan restaurant waxaan ku hambalyeynayaa adeegan wacan ee loo sameeyey Puntland. waa jiray magacu horena waa u jiray, haddana waa la casiiyey, waa la cusboonaysiiyey. marka waxaan u hambalyeynayaa nimankan hantiilayaashan iska leh oo adeeg wacan oo u adeegi doona bulshada u sameeyey. waxaan leenahay dadkii ka shaqeeyey, allah idin barakeeyo. wixii aad maxay ahaytay geliseen, ilaah idinka siiyo. ummadda soomaaliyeedna waa meel afacays. ganacsatada soomaaliyeed ama ganacsatada reer Puntland ama kuwa reer Boosaasoodna waxa laga rabaa tan oo kale inay sameeyaan iyo qudhadoodu oo ay ku daydaan mar walba. Cabdiqani Boos, SBC Boosaaso.